kumanaan iyo kumanaan kamid ah dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay faafka hore ee xarunta maamulka gobolka Togdheer. Bulshadani oo ku labisnaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay ku dhawaaqayeen halhaysi ay ka mid yihiin anagu xamar doonimayno. Kumanaan iyo kumanaankan kamid ah bulshada reer Soomaaliland ayaa munaasabadda waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco Cuqaal Salaadiin iyo Waxgarad. dhammaantoodba waxaa hadalladoodii ka mid ah dalka taariikhda ay ku leedahay Soomaaliland ka hor waxa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii ee rayidka ahayd ilaa tii militariga ahayd ilaa tii aynu ku dhashannay Soomaaliland aynu iminka inagu samaysannay ee Soomaaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaareysan nahay, in dadkeennu ay maanta dabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiino halka aynu la doonayno, taasoo ah madax bannaani. Waynu ugu dhignay maanta, waynu ugu soo beegnay inaynu gobollada kale ka muuqanno. Wasoosaa maaha, Allahu Akbar. waxaan u hambalyeynaynaa oo u mahadcelinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Soomaaliland. Maanta way ku soo beegantay, wakhtigeeda ayay eeg tahay. Waxaan leenahay Soomaaliland loo biqmaayo. Baarlamaanka Ingiriiska ee ka dooday maalintii dhaweyto ka dooday doonta Soomaaliland ictiraaf raadinta, waxaan ku leeyahay Soomaaliland waxay u soo dagaalantay calanka Ingiriiska Union Jack la yiraahdo. Dagaalkii labaad iyo kii koobaadba intiina halkaa martay ee halkaa ka muuqatay in ka badan bayna kaga dhimatay dowladda Ingiriiska. Waxaanu leenahay waa xornimadiinnii iyo hadiyaa leedankeeda ee dagaaladiinnii waanu ku dhimanay. Maanta waxaanu idinka mudanahay annagoo idinka tirsanayno boqortooyada ka tirsanay lixda toddobaatan iyo lixda sannadood inaanu idinku leenahay ictiraafka dowladda koowaad. waxaan u dirayaa Carab Liiga inayna aqoonsadaan, waxaan u dirayaa African Union inayna aqoonsadaan. Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland. Waa Cabdi Amin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.